waa halka u dambaysa ee u xeesha dheer la weeyey. Haddii arrintu soo dhow gaadho, wax haray xataa qabaa'ilka oo waxyaabaha laysugu rogmaday ee dagaaladu ka dhacaan. Waxaan leeyahay dhaqankeennii iyo diinta labadaba weerar badan baa ku socda. Markan isna waxaan jecelahay inaan u yeedho Abwaan Yuusuf Shaad. Soo dhow. Bismillah. Guud ahaan walaa saasaa fududee akhyaarta kulankan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolleyba buugga sheekooyinka waan akhriyey, laakiin waxaan jeclahay kelmad yar inaan ka horaysiyo kuna dheeraan maayo oo dhaqanka waxay ka turjuntaa haddii hadalka taagnida lagugu dhiibo. Macnaheedu waxa weeye soo koob hadalka marka la doonayo in arartii iyo xeel dheeridiisa waa loo fadhiisan jiray, laakiin haddii taagnida lagu dhiibo waa soo koob. Waa koobayaa eray baan ka horaysiinayaa barnaamijkan buugga. Hees baa waxay odhan jirtay, meel baadi taabata malaa gabadh buu sheegay. Meeshii annagaa nala taabtayo soddohdii baa la maraya. Mar haddaan dee dhaqankii ahay waa waajib inaan wixii dhaqan ka soo horjeeda ka hadlo. Soddohdu dhaqankeenna waa halka u dambaysa, waa halka u dambaysa ee u xeesha dheer la weeyey. Haddii arrintu soo dhow gaadho, wax haray xataa qabaa'ilka oo waxyaabaha laysugu rogmaday ee dagaaladu ka dhacaan. Nin baa gabyo wuxuu yidhi, laba seedii oo murantay suugaan rag baan moodi, soddogii hadday gaadhana inay silic tahaan moodi, soddohdii hadday gaadhana in la kala socdaan mooday. Arrinta hadday soddoh gaadho waa meel lagu kala dhaqaaqay. Dhaqanku wuxuu cajiib ku ahaa, xeerar baa jiray, soddohduna xeer bay lahay, dadka kalena xeer buu lahaa. Soddohdu meelo aanay dhaafi jirin iyo xuduudaa jiray. Dabadeetana soddohda noocaasi he laysugu rogmanayo ayaa ninkii inanta ka qabay yaa dhirbaaxayba. Soddohdii buu dhirbaaxay, waa laysu yimiyo. Waxaasi horeba ummadda wax uga dhex dhacay waa la baadhay xeeroo waa la waayay. Waxaan leeyahay, war maxaynu ku xukunaa? Nin baa yidhi, war ninkaa waxbaba laguma leh. Waaye baa la yidhi, dee halka dhirbaaxadu soddohda ka gaadhay maxaa iyada halkaa inanka u keenay buu ila isuma soo gale. Meesha iska soo gaadheen inanka gacantiisu ka gaadhay, soddohdii halkii bay waxba ku weyn. Waxaan leeyahay dhaqankeennii iyo diinta labadaba, anigu dee dadka xogagaalkaa baan ahay oo weerar badan baa ku socda, arrimaha noocaasa in ummadda laga waaniyo oo laga joojiyo aad baan u soo jeedinayaa. Xilkuna xukuumaddu saaran yahay, waxaanan aad u bogaadinayaa runtii wasiirka warfaafinta Master Koore si adag buu arrintaa uga hadlay, aad baan u bogaadinayaa. Laakiin waxaan oon lahaa hadal uun maaha ee daadku intaanu kuu soo gelin baa layska moosaaye, ficil aan raacino. Qoraagan caawa laga qoray buugguna wuxuu haystaa waaxda dhaqanka. Walaa marka culayska buuggu ka dhaco isagana howlahaasi waa u yaalay. Buuggaan usoo gelayaa, buuggu waa buug isugu jira murti iyo maad. Afar sheeko ayaan wax ka taabanayaa. Miyaynaan soo guurin, kaalayo hadal iibso, dad ladnaan ma xejo, mabaan ladnaan. Afartaa ayaan taabanayaa. Kaalayo hadal iibso waa ciwaan. Malaa waxaan isidhi waxa laga wadaa hadaltirada Soomaalida ayaa sheekadaa laga wadaa. Nin baa hudheel soo galay buu yidhi. Dabadeetana wuxuu yidhi, ninkuna reerka baa ka yar maqnaayo, malaa hudheelada beryaha waxbaba kama cunu jirin. Mudalibkii baa u yimi. Dabadeetana wuxuu yidhi, adar maxaa yaala? Wuxuu yidhi, horta waxa yaala waan kuu sheegi doonaa magaca. Ninkii baa isagoo yaaban yidhi, Cali baa la yahdaaye, maxaa yaala adeer? Wuxuu yidhi, wax weynoo yaaliine, adar maxaad ka shaqaysaa horta?
dabeetanadhinkii baa yidhi adeer baddan aad la gashay hudheelku miyaanu meesha wax lagu yimid adeer mayow meesha waa hudheele dadku horta inuu isbartaabaa wanaagsane aniga axmed baa leeyahda buu yidhi mudalabkaan ahay bariiskan hudheelka yaalla ninkii qasaasilay ka shaqeeyey baan ahay kuugana waxa leeyahdaa cabdibidaaro waa nin bale ka dhacday raashinka hudheelka yaalla haddaad dhadhamisa buu yidhi meel kale qaban maysa ninkii baa xanaaqayo ninkii maqal kuugu tegay kaasu war meesha miyadan hadal baa ku haysan miyadan kaasuu yidhi waan idin maqlaye hudheelka marka soo gelaysay boodhka ma eegta kaasuu yidhi may bal boodhka eeg buu yidhi dabadii buu buxuu ninkii boodhkii buu waxaa ku qoranba kaalayo hadal iibso ninkii kuma soo noqone intuu qoslay buu iska tegay dee wuxuu yidhi markii horean hadal soo doontayba taasi waa waxaan is yidhi hadal badnaanta soomaalida yaa la turjumayaayo mid ku yidhi warniyo baryahan waad caatootay maxaa kugu dhacay wuxuu yidhi maalin walba boqol su-aaloodoon xaq laygu lahayn sidaan uga jawaabayay yaa sidaa noqda wasamada hadal tiradeeda sheeko kaluu yidhi wuxuu yidhi nin baa xanuunsaday sheekadani waa xigmad xanuun maskaxdaabaa ku dhacay ninkii wuu ladnaaday dabadeetana dukaan buu shaqo ka helay dukaankii isagoo iska shaqaysanaya islaani ku qaylisa war ninkii waa laan jiray miyaanu ahayn haa war ninkan dadku laynayaayo dukaanki ba dadka waa ka yaaca ninkii dukaanka yidhi adeeru shaqo kala doono gaadhi buu helay darawal ka noqda gaadhigiina islaan kalaa ku qaylisay aakhirkii makhaayad buu shaqo ka helay isagoo makhaayaddii ka shaqaysanayo iska ladan yaa laba sow garanaya yidhaahdeen war miyaanu axmedkii waa laan jiray ahayn markaasi me wasagi so wuu maqlayaa isna shaahi buu keeno markaasi war axmed miyaad bogsatay taraygiba intuu dhekada kaga rogay bu mabaan ladnaanba waayo dee laba shaqo horay ka kala kiciyeen waa kookoobayaa shaqo kale sheeko kale wuxuu yidhi miyaynaan soo guurin nin iska xayraana ayaa nin tuugii usoo dhaca tuuggu had iyo jeer waa biime meel aan wax kaga horreeya ogeyn ayuu u dhacaya ninku waxba ma hayo waa xayraan shaar iyo surwaalu dee gashanaa u iska bixiye kaba duuga iyo faynuus yar intaasaa u yaalla tuugguna waa nin xoog weyn wuu eegayo markaasu sikana waxba hala dagaalamin waxba kaa qaadan maayo kuleeyay intii buu urursaday kabihii iyo shaadhkii iyo surwaalkii buu urursaday oo waa dhaqaajiyey kiina faynuuskii intuu ka soo daba qaatay ayuu soo daba gala war ninkan faynuuska kula daba socdaa waa maxay buuhi tuuggii baa dib u eegay war maxaad ahayd buu yidhi demiyanaan soo guurin buu yidhi ilay meesha wixii aan ku hayay ma soo qaadatae miyaynaan soo guurin dabeetana intuu qoslay ayuu yidhi war waa kuwa u xaagay or daga tim adaaga kugu dhacdae waxba maynaa soo guurin intaasaa ku koobaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu